warsaxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada somalilan ayaa lagaga hadlay mowqifka ay somalilan ka taagan tahay wadahadal ay mar kale la furto dowladda federaalk soomaaliya isla markaana waxa ay somalilan shuruuda ku xidhay wadahadal ay la yeelato xukuumadda uu hogaaminayo xasan sheekh ee dowladda federaalk soomaaliya warsaxaafadeedkaasna waxaa lagu sheegay toddoba qodob oo ay somalilan dalbatay inay aasaasu noqon karaan wadahadal midhodhalo oo dhex mara somalilan iyo soomaaliya xukuumadda somalilan ayaana dalbatay toddoba qodob oo u dhignaa sidan in jamhuuriyadda somalilan ay ku adkaysanayso in la helo hanaan laba dawladood iyo xal ku dhammaada laba dawladood oo kala madax bannaan sababtoo ah waxaannu ahayn laba dawladood oo xor a oo iskooda iskugu biiray kowdii julay sannadkii qiyo akii balse kala noqday yakiwaxaana intaa dheer in somalilan koob yosoddonkii sannadood ee la soo dhaafay ee ahayd dawlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasillooniyii muddadaasna somalilan waxay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal a somaalilanna waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad a saddex ka mid a iyaga oo loo maraya doorashooyin toosa ayaanay qabsoomeyn dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo loo hirgeliyaa si deg dega tanina waa habka keliya ee lagu dhisi kara kalsoonida waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin oo caalamiya oo damaanad qaadayo fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka waa inay jirtaa xoghayn maamusho kaydinta xogta isla markaana xoghayntu waa inay ku sifowdo dhexdhexaadnimo lax lax isla markaana ay u leedahay kartiyo hufnaan hawshan waa inuu jiraa mabaaddi muhiimah iyo xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalka saldhigu noqon doona waa inuu jiraa ajandacad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udubdhexaadka waa khilaafka ugu dambayna wada hadalku waa inuu ku soo gebagaboobaa waqhti xadidan shuruudahan cusub ee ay somalilan soo saartay ee ku xidhay wadahadal ay la yeelata soomaaliya ayaa soo baxay kadib markii kulan magaalada hargeysa uu ku dhex maray wafdi ka socday dalalka norwey iyo turkiga oo booqasho ku yimid somalilan sidoo kalena arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay soo baxayeen werar sheegaya in wada hadal toose uu dhex mari doono madaxweynayaasha soomaaliya iyo somalilan kuwaasoo ka wada hadli doonaa qadiyadda u dhaxaysa labada dal balse xukuumadda madaxweyne biixi ayaan iyadoo caddaynin weli inuu qabsoomayo kulan dhex maraya labada madaxweyne waa muuse biixi cabdi iyo madaxweyne xasan sheekhe somalilan iyo soomaaliya ayaa iyagu horey dhowr jeer wadahadal u yeeshay balse waxaa xusid mudan in dhammaan wadahadaladaasi aanay ka soo bixin wax natiijoahi ismaciil cabdi xasan sab t v hargaysa